السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تيم بومدو سماري من الكستن شو كتاب وابك لا تي إسلام ظهر إسلام صعد إسلام تدن عيد الله نبض وارتا ينروقي مالي لبض أسا بلنتين متهاي إن شاء الله تعالى برنامج كي جرعة وحنا نقف على لنا يا هدي لا يلا دو برنامج كي جحلي تهدي لا يلا دو سين مغلي مركز لا أول لمن تيم بعد بعدين سلوا هنا يا وعندنا يا إنا دتجي برنامج كنا نادو سوق عبي يسي يوتيوب كانوا قليو أدوكتي نارو إسكريب غريو kama ganacsada waxaas laakiin dadka waweyn baan ugu talagalay youtube ka daahir socdaal inay wixii ay doonayaan ka daawadaan iyo in hadii la ku rinda inta halka naga daawanaysa iga daawato wayo ganacsi anigu kuma jiray isbaaro iyo hadii la ku rinda waxa la yiraahdo waxa ilaahay dad oo ku nijin aad aragteen wax baraha bulshada ka dhacay iyo fadhiixada ka dhacday waraabihii shumis ka tagay in maartay uu wax soo shumiyay dabcay isaga la soo dhuuqay oo aad arkayseen شينا علي إيو هدي لي كورو يا ده عشا يدار يا وحي كنعي يا هدي لي كورو يا أروه ما لها وحكا مرة دي ودار إلهي إيا داد كي ياس انت أروه أنوغا هيو عمرك ويقرسي إينا عوشيغو انت صادرنا قارنا هيو قلنا عين قارنا هيو جعل الإستانة انت شايدان كله تيغنا شايدان كاسي دي بتشغنا دا يقول نعي oo waa inay ugu nacbadaan shaydaan iyo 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 maartay iyo qof daacadii isma jeclaan karaan marka inta ugu jeceluna haygu jeclaato inta ugu nacebuna ta shaydaankooda smart ilaahay ka soo dhigan laakiin shaydaanka daba jooga laakiin waxaan idin sheegayaa isbaarada mafiyada bergaarada terrorozo sideedo oo kareeto inaanan umada baad uga raadin laakiin ilaahay iman idinku dhaarshay soomaaliya ugu qadariyay goortii aan idin sheegay eridu ku iri kelmaddii isbaaro internet maxsuuti horta 2017 ayaan idinku iri waa isbaaro internet laakiin waxaad u daysaa aakhiray u daa walow
aysan iska tegayno dadku markay xishoodaan bay iska tagaano dee yaxyaxlayn qofku haddaanu weligii waxba ka xishood oo un yaxyaxlay de wuu iska dhex taagnaanaya ilan damiir ka wada male mogta ya anugu waxaan isweydiinaya waxay ku hadli doonaan waxa ay ka sheekayn doonaan ee baraha bulshada la soo geli doonaan anigu ma garanay laakiin waxaan markhaati ka ahay oon ogahay horena idin kugu sheegay horta waxaan inay isbaaro yihiin dadka la doonayo waa isbaaro mooryaameedkii oo internet noqday laakiin waxaad u daysay hadda waxaa dhacay ma maqli jirtay cun leq lagu liqa baa ku xigta ya balaaya ku liq idin liqday ya waxaase yaab leh warnimayow anugu mid baan la yaabanay intaan hordhaca ka dhigtay war ilmaad ee reer daahir ninka la dhahdo daacashaydan waa la yaqaanaa oo waa la ogyahay waa nin munaafaqada sida loo dhigo kaa abbe ku ah shiina culayna waa la yaqaanaa waa nin af soomaaliga munaafaqada ku yaqaana oo sida u dhigay yaqaana laakiin anigu waxaan garan ahay boos meesha uu ka soo galay oo aan laba kelmadood daba dhigi karin laba kelmadood kaasuna meesha uu ka soo galay anigu waa yaabanaa laakiin inta xumo isba haysata iga dheh inta xumeed ayay laysku weeda waxaanse la yaabanahay oo ummadda soomaaliyeed ay la yaabanta soomaaliyeed ya waraabihii shumiska tegey een wax soo shumay duceen isaga la dhuuqay intamada waxaa lasoo qabtay dhab ya aabaa yaabay oo anaa yaabay oo idinkaa yaabay oo anigu awalaan ba ogaaya idinkaa yaaban intaa uda aakhira uda intaa kadib waxaan doonayaa ummadda soomaaliyeed youtubeka insha allahu tacaala ayaad ka daawan doontaa anugu sheergaray egama maqashaan shuqul la kumali ama sheergaraysta ama halkiina u daysta anugu intii waajibkaygaan gudanaya nin walba u madaxaaga mayrax ku duubo oo waxa aad qaban karta qabo intaasi iga tahay marka waxaan isleeyahay war gabla mooyin munaafiqiinta ku beeni waxa ay sheegayaan ku beeni wixii dantaana sheeg intaasaan anugu halkan usoo fadhiya ilaahay inayna ogi dan kaloon gaara inaanan lahaynna waa ujeedano siyaasa kalean isbaara dhigan lahaa ka af soomaali badni inkastoon ka munaafaqad yara oo aanan aqoon dhinaca munaafaqada horta munaafaqaday u baahan taha wax soomaydan gar kama ganacsadee afkayga guul baan ku raadiyaa iyo muraayadda aan kasoo gelay ilaahay idankiisa intaa kadib waxaan doonayaa xalita waxaan idinkala hadlay dadkan soomaaliyeed ee walaacsan ee aada iyo aada iskaga uga walaacsan waad ogtihiin oo qumayadu hakaraama seegina habaar laygu kari waayey waad ogeydoona in badan baa laxas calqeyray farmaajaa diriray qabababa qeyraa sidaasa farmaajaa sidaasa da waxa weeye waa taagta iyo tamartiibaa intaa noqoto tamarta iyo taagtu markay qumayo ku ruugtay markay noqoto halkaasaanu u daynaynaa lakin waxaan leenahay hakaraama seegina raggaas habaar laguma kari waayey halkaa intaa aanu u dayno waxaan rabaa marka inaan idiin sheego umadda soomaaliyeed walaac fara badan wuxuu ka jiray in badan dadka soomaaliyeed intada nabadda iyo nolosha jecli waxay ku mashquulsan yihiin oo ay jecel yihiin horumarka ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba midnimada ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo joogtaba cadaaladda ummadda soomaliyed meel joogtaba iyo dhulkan iyo horumarkiisa isla markaasina qowrku haddii uusan hogaan lahayn lama kaxayn karo waa inaad xagga dambe ka ulaysa dee halkaad oon tuma wadi kartid marka hogaanku waa muhiim waad ogtiin hogaanadeenu soo marray waxay ahaayeen halkii aynu ka doonaynay burburkiina 2019 waxay nagu dhacay inaynu dib uga soo kabanno dib inay noo sii ridaan sababtoo ah waxay la yimaadeen maamul ku dhisan ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo intaasna hadday timaado umaday gadaal dib umaa loo sii soconaya haddana hore loo socon kari maayo dhaqan la-aan diin la-aan xushmad la-aan boob hanti qaran hoog iyo ba ilaahay iskuullada caruurta dhiganaysa dee lala wareego dumarkii la iibsado hanti dalkii soomaaliyeed qeybtiisa la iibsado oo la iibsado dili ku rurae baddii aad ogtihiino waad maqlaysaan in cabdishakuur ninka la yihahda maxamed nurgalaal muxuu yidhi war waxaan ku yihi inaa adeero buu yidhi inaa adeero baddan maxaa adiga kuu geeyey oo aad u saxiixaysaa ragkaaga waaweyn baa jiro madaxweynaa jiro ra-iisul wasaaraa jiro oo wasiir maaragtay sida wasiirka arrimaha dibadda iyo haddii lay kure khayraadka badda iyo badda ayaaba kaa xigay maxaa adiga kuu geeyey laba laysku ka garab dhigay labo anigu ma wato ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wato balacqaliyadaasta ya dabeetana hee muxuu ahaa dan laydinkeeda leeyahay laba laysku ka garab ama iscasil baa laygu yiri amase saxiix dabeetana labadan isgarab dhigtayo intaan shaqada iska casiili lahay de inaan badda saxiixaan doortay maahayno anma been ka sheegaa marka wadaniyada noocaasaana soo martay ama hogaanada noocaasaana soo maray waa ayaan daradaasna soo martay marka aada waxaan ugu han weynin ummadda soomaaliyeed daannahay ama aniga ahaan iyo dadka ilaamidka labadaa nin ee aan arkayno inaysan wax naga dhisan laakiin ay noo dhiseen oo aan qof inkari kartaa ujeeday kumaa daar dhistay oo aynu ognahay maanta yaan noo sheegi kara guri ay dhiseen
maayno way ya marka ii sheegi karaa hadii alla qadarkeeda leeyahay waxa ay noo dhiseen yaa sheegi karaa wax ay noo dhiseen yaa sheegi karaa anaa sheegi karaa adaa sheegi karaa isbartiibada ay noo dhiseen teatrka ay noo dhiseen haddii lay kuree maktabadda umadda ay noo dhiseen madxafkii ay noo dhiseen teatrka yacni ma inkiri karno marka waxaynu rabnay wax noo dhisa ee wax naga dhista ma aynan rabin mala socotaan marka nasiib wanaag ee taasaynu raacnay marka waxaa dadka soomaaliyeed aada laabtooda ugu weyn oo naxdin weyn ku haya warar may iskhilaafaan waaye taasaa waxay keentay marka inaynu u jabno qolooyinkan doonaya in ay dadka soomaaliyeed qalbada ka dilaan ee ugu yaraan wanaagana ka dadaan anuguna waxaan usoo tagaana waxay tahay wixii ay dadaan oo wanaagaba inaan go-a ka qaado waa intaa ballantaydu wax kale maamul taliya miihi madaxweyne miihi ra-iisal wasaare miihi maamulku ma jiro wasiir kuma jiro laakiin keliya soomaali baan ahay dalkanaan leeyahay idinkaan idin leeyahay waa inu wada leenahay in aan munaafaqad munaafaqu inuusan naga qarin khayrka ilaahay ina siiyey si uu noogu hago khasaaraha shaydaanka waa intaa wey sidaa aawadeed waxay soo abuuraan hadba waad arkayseeno idinka waxay soo abuuraan khilaaf aan jirin oo labadiinina isdishay dadka maankeedii wax la qalday waa go-saarkii haddaan idiin sheegaya khayr go-saarkii qarintii nimankiiba isdilay waa ku kala tagay waayo labadan nin inay nagu weyihiin baa la ogyahay iska daa marka kuwa waaweyn ee dalgad badgad diingad dumargad danley dabadhilif mooryaanta haddii lagay ku run yahay aranjan ee ka daran waxaasoo dhan meel iska dhig kuwa anyaanyufa oo iyaga ka daba shaqeeya iyaga la shaqeeyo ama lufluf qaata isbaaraleydaas aad aragteen oo kaletaa kuwa aad aragteen hadda muxuu ahaa isbaaro internetka oo kaletaa kuwaasoo lagu soo diray maxaa kamid a maxaan ku cadaynaya halka ugu hooseysa in la gaaray waxaad ku ogaan kartaa ninbaa ooridiisii uu qabay buu dhar jaajahan intuu soo galsho soo qaway makiyaaj usoo mariyay oo gaanays usoo okeeyo naa rabe or dibadda tag waa dhaqan ma jiro oo diinu ma jirto oo caqli ma jiro intaasuna hadday jiri lahayd soomaalinimadaaba dee waxaa noqon lahayd markaasu inaa orodo suuqa rabe suugaan uma soo dhiibina maxuu ahay shiina danyuus markaasay rabaysay waryaa naga tag rabaq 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 waryaa ilaata rabaq rabaq farmaajo naga tag rabaq rabaq beenlowyo naclak rabaq danyuusinimo tii ugu hooseysay iyo dhiq war maxay naagtaadu kaa dhicin maxaad kasoo qaawisaa maxay kaa qaada markaasa akhlaaq xumida ciyaar soomaaliyeed maaha oo muusig soomaaliyeed maaha oo dhaqan soomaaliyeed maaha oo suugaan soomaaliyeed rabaq rabaq iyadoo goomo weynood moodo maarata gaanays rabaq rabaq waa qof weyn oo caruur leh maahan khasaarada iyada waa wixii qabay waa danyuuska qaba danyuus muxuu yahay danyuuska waa ahlunahar akhro waa ninka aan ooridiisa iyo muxuu ah ooridiisa iyo hooyadii iyo ilmaha u dhalay haddii la fuushan yahay aan saas danka macdala isagaaba suuqi sii gelinay war ma waxaasaa waran noqonay ma waxaasaa waran aad rag la dhacda noqon kara marka waxaad ogaataan intii xumeyd ee noogu damiirka xumeyd ee noogu waa la kala miirma wallaahi oo billaahi waynu kala miiranay sidaas labaan u kala baxnay rabaq rabaq iyo rag iyo rakaalkaal baynu u kala baxnay rabaq rabaq rifo ah rabaq rabaq rifo ahoo doqon ahoo xaaskiisa kasoo rabaq rabaq siiya iyo rag baynu u kala baxnay iyo rakaalkaal saddexdaasaynu u kala baxnay rag la garay oo waa rag rakaalkaal la garay oo waa kuwa ragga maarata kalkaalo oo qofka ragga rife rabaq rabaq xaaskiisa kasoo waxaasoo meeran baa inuu kusoo yaca marka waynu kala baxnay labaan u kala baxnay oo ilaahay loogi nin walba xaniinyihiisow haddii lay kuroyahay miiska saarta rag iyo dumarba saasaan ujeeda marka rabaq rabaq anigu u malayn maayo inay maaragtay rabta aan taaganahay rabta aan taaganahay soomaali weyn midnimo horuu soco dowladnimo batroolka qodo dadku heshiiyo hays walaashado dowladnimo in aniga rabaq rabaq ridayo u malayn maayo halkaa intaasaan u daynaya dadka noocaasu markay taa keeneen waxaa u jabay inteena emotionka ah ee aaminsan oo waryaalaheen armayna waxay idinka dumaan khayrre farmaajaa isku dhacay haddana waa isku dhaceen waxaan rabaa marka inaa idin sheego xalna waa idin sheegay horta waxaan idin sheegayaa walaaca badan idinka muuqda anaa idin cadaynay way jiraan wax maaha khilaafka khayrra sharaxan iyo farmaajada khayrra kala sharaxan wataa nacam khayrra waa sharaxanya khayrre waa sharaxanya diin war rabulciisa sideed bilood ka hor baan ogaada
eight months before. سيدات بلوت كوربان وقال هبين كل اللي شيء أنا قوان ديدي ديدي بلاي قصعوة داد كي إيه شيء وحان ويدي سؤال أه برالي ميسكيين قفتو إيه شيء قوي ما كان الصعوان خير روش رحي ورسي عمل يا أخي قوان ديدي سدح مالنا أقوى سوماليان كا لقن كي مالن كا يستاويو دا سومالي باناي لقن بان لي لنا عهدت كوي قوي ودقن كي وكمدي war ayabta meeshan ka soo socota iyo because wixii iima cadda ma isla ogol yiin masla ma qorow walay cadayn way dididkii iga yimid corona virus ma ku dhacay hata way sirino was virus wallahi billahi ana ista taabtay bismillaahir rahmaanir rahiim corona virus ma jirin markaas xumada igu dhacday ka soo gudbo baaritaanka aan sameeyo waa isaa wax way inaan si rasmi ah u ogaado in isoo socdaan hadana oo igu adkaatay hadana فيلا سوماري قال مية ما تشرتو حاجة هذا قال مية ما تشرتو ورني كان وير مية حتى ضدك إيش بيقولون وديب وضد أن آمن كرو وضد حوجة قال له وضد أهل كأو ويا أبي وورين آخر كي باريتان كوي عنكو قول استي نعم شرحات واجتا لكن سيدا لو شيء يا ما هن خير راح شرحنا هذا إيه وحكتن بيا مدحو أبها أمد الصوماليات ويل كإلهي أمد الصومالي أكن لنا محمد عبد الله فرماجو حسن على غير هذا كوي عنكو راعين وحقبت وحقبتكم مي مادين هدي أن مدحوين محمد عبد الله فرماجو أسوق أسوق يعني قفكم مركل كانوا وحقبتها سما يا إسكالام ركوا وحنا ولا أنا جو وحنا سينا يا وحنا ولا محمد عبد الله فرماجان سينا يا نعم محمد عبد الله فرماجان هدي وسن كين لهين شريف ما أرجنين وح قال يا وح جودا ما أرجنين رنت إلا شيء في عن بس وح في عن الله شريف الدوها كاكو داير لكن وحين غطي سجى إيه شريف سكين إنه كرة عديان وح قبض كيس سجى الجوري مركل العركي إنه وح قبنا يو إنه يريان أي أكاسران وحلا يرادا عدوجي ومدة الصوماليات إيوه وحلا ليه جري ما قاعدة كم بالا أكون كم بالا أكون مركب معي كده أنت وحقبت كيسي وحلا يري محمد عبد الله فرماش وصد الدتين أيام مشروع ومدة الصوماليات إنه كوه يصير ليه هلك أو كعشرين سما تسألوا قري وحنا هو مشروع محمد عبد الله مركو يمي غير مركو كان مشروع وقبل قبل واحد دم بواحد رفشه واحد كله تدي دري وين رفنا يا لكن مشروع إني جبن جبين ما عبد الله إيه إن العيد إن كلام بسين إن أدي له كورة يهدد كوت تاش ولا أدب كوس سلام يا هلي يجين وين يوم ما تزوري جميل كل يوم السلام يا وهذا الكوت ده هذا اللي دين سلامه وأنا قاعد معنا يا مركز يا ولد وعند دوني يا إن هرنا وصل على المدرسة أدنى وين إن شاء الله دمان تين قف قفنا وين سوى عكرت سيس كل جن إيه بغرك إيه برايان لي سو مركب واحد rafashada marka aynu iska dhaafno rafash ko rafashada laga daa laakiin maxaa abdu allah iyo qayr waxay soo gaban gabeeyeen mashruuci somaliya mashruuc bay ahay mashruuci bay yiraahdeen warad kan waa dalkeena mashruucna ma galo marka libtan anigu waxaan qaba maxaa abdu allah iyo ko iska laakiin qayr wuxuu ka dhigay sid maxaa abdu allah farmaajo kun iyo sagaal maxay labadii markii sharif yimid sidii loo arkayo kareeto nacam maxaa abdu allah keenay laakiin qayrna waa nin wax qabtay way hadda say wax la wada farmaajo waa abay farmaajo waa nabad iyo nolol abeed waa nin dalkan jecel waa nin dadkan jecel waa nin waa ogeydeen tubihi tubaha see loo samayn jiray martaqaynin markii hore tubahan hadda ay yiraahdeen boqol san tubahan oo soomaalidu ay ku socon doonto oo boqolka sano ay soo socota oo ay dejiyeen hanka dadkii hore wuxuu ahaa kuwa hore waxay ahayd afarti sano oo joogtaan tub samaysta sidii wax loo dhici lahay sidii guryo loo leen waxay qabteen baad deno ayaa noo muujinay ayagu tub waligood ba noo sheegay kuwa hore laakiin waxay qabanayaan ayaan ku salaynaynaa waxay qabteen baan ku salaynaynaa ilma adeerreeyo hal guryo ay dalka soomaaliya villa soomaaliya xataa qol mooga dhiseen ilaahay baan idinku dhaashay villa soomaaliya keliya iska daa wasaarad kale iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaragtay warfaafinta waxaan la dhisay isbartiibay waxa dhiga dhaaf war villa soomaaliya digraayeen ma dhiseen keliya haya sababtoo la isla ma heli karo inaad ka dhisato iyo inaad u dhisto la iskuma keeni karo u dhis iyo ka dhiso ma la isla keeni karo masuq maasuq iyo umad wax u qabashada la isla keeni karo maxamed cabdullahi farmaajo marka waxaan leeyahay
وننك واحد صار لسه إلى أي حد نظام كسجع أها لسدة أها أيو دنيا إن الله لسه سامر كل قولي سكرها مع عبد الله وعابي مر والبوا مدحويني حتى هديت أنا قوة ظاهر أهم يا مانك قرش الله مع عبد الله مدحويني كم مرة والله بالله يا ترى إنه سمع الحويرة كلام إلى إيو جريديسة سمعت محيط أي كو كان واحد يصور لسين هدي نظام كان ببرو والله شلي وأنا لا دمين دونا نظام كان ما أنت نبدي يرون رئيسن هدو ماشى كبحه إيه أون نقضه كدلسه كدرج ما لنا وحكل لقى قبلها قضوا بدأ ليب إيه لكن نبي أن قينا دون غير والله لا شلي دونا كل لا دمين دونا لا شلي دونا يعني سوالي ولا مدة هاي لكن والله لا دمين دونا والله لا دمين دونا وحين أرد أن تلعب ما ملح لا إلهي ما بس بس بيه لهي عربينا اللي ويدين دونا سومالي ويني عرب كين أي اللي ويدين دونا عرب وارد دميو عنوه وشيغا عدك أولقا إيه مركا إنتا عدنا لقنا عرب كين هذا مدى شيك دونا مركو ماشي كبوح بل آيها أي نويا لتو كدرك كدرسو مالنا وح كدرقو قبلها قضو بدا ليب هدي لي كوري أوضي بدي ما قان حقاي آدي موغي إيه هوغي إيه بق dadan ka iyo to Soomaaliya loo deynayaa oo de aan lamid ahayno la qaba waxaan anagu kaliya imiday oo weyn wada leen kan igu nacaya iyo kan ugu jecel intaba hays hagubannin waxaan weyn wada leenahay fikirkaygii weey kan aniga aan u kaashanayo waayay aragnimadeeda waxaadna nafta alla ka qaad waxa aad igu nacdayno waa naftaad oo jecelahay oo aan leeyahay waayo dalkaaga iyo dadnimadaada iyo horumarkaaga markaan jeclaayo ma aha waxaan ugu jecelahay waa dalkeen dalku waa waxaan wada leenahay وحشني ومندق أدوغنا آذان أغينا قور على دبتاين طول قور كدا إن آذان حشن مالي استيديوه البدو بشده ذري ما وحلي سليه ليه حشن مالي استيدا إيه البدو بشده ذو ما وحلي سليه ليه إنان دبت قليف انت قبيلة يسمى آن رعنو وعدنا هو قبيل كيني دبتنا آنو قوليبا مندقنا آن شعلنا ور إلما آذان ريال ما وحس قوانا يؤس قادن كريال ووحن اسقادني حشن mandega ma aliste adiyo helbadu bashadeedu ilma adeer helma wax la isla helaya walaahna is qaadanay billa in qabiil aan dhano nin reer anaga reerkeena hoho gamin iyo in aynu niraaho waynu jeclahay isma qaadan karto waa gowracaya waana jeclahay weeyo taas waan dhalaya gursana maayo wey waan gaalobaya janana waan doonaya wey war waxa weeye inaan is dhaadhaamin inta markaan ugu gudbo maxaa abdullahi farmaajo khayri isaga wada ديد أمدون وعيس كغيرا لئهن يهين وي حيس بيقاننا ومدعان طبيه هي هده تالي شغي طبيه وحيس ميستان بقول سنضوء ومدن هدي عدة تما دحتا عدة تما دواء إني سيد الخوش غيسا محايا عبد الله مركان الله هو مدعوين مدعانا حس على غير مقبط هو حسن غير الأوين غيرنا فرماتش مقبط هو حسن غير الأوين غيرنا مقبط هو حسن فرماتش أوين oo ilaahay roogi intaan ku ogaa haddii aad aad ku qabyaaladii wax hartiina waad ogtiin oo cid iga dhawo ma jirto dabcan aan xogagaad markii liga hadaan iyagu aan ii sheegin tama wa isla meeshii aan ku dhajiray ya gurigaaga saar haddii aad nabad iyo nolol ahaan iyo Soomaali ahaan aad tiradan cid fikir ahaan iga dhaw oo arintaas wax ka ogaan karto la aaminayo wax ka ogaan karaa waayo منافق مي وقتي نسك دبوا سد إني ما أنا أقول أيوة ولا كي عدل سال كبا يرأيو إسك ما دبوا ريجا مرنا دبضة كل ما تشرو حمبو مرنا حار كل ما تشرو ما لنتي أم بلاوي إلى ما أنت مل بنت هاجنا ويا وحان أركي وحان أركي بان أفير صدي وان هو بيجي مركان هو بيجي ورع وحانا هو بينن مرع هذا الثاني أنت فتق أنت نفتق فتق فتق حقنا فتق لا أول سنة دني ما لهين أو وقف يرصد أو حكوه بيو وحسن هو من بو مركز الرع وحسن هو بين أيو مركز الرع مركز الله صاحب معه مركز هذا الله في عنا هذا مركز هذا الله كسر هذا مركز هذا الله حمد وو معناه البو فرين ولا تضو حاو وحن يا نايان فرين قب الله نقب يا وعرون مثل الله يا إسكال كيفر أريا إقب إسكال كيفر ما يهدر إقب وعن نوع عاسي وعوي وعن رجل دمر بينه كوفي يعني عن لي يعني هندي أنا في هندي رأي الرجال جلدي ميري آياه نقول ده اللي ده وحاس أنت وده وعن روا مركة إن أنا دين شو قير روا شرحين ماذا حويني محمد عبد الله فرماتشو إيو مامولكا ليرادو نبض إيو نور الحسب يعني وكم ديسين قيرنا لكن
فيري سيدا دادكو مركا اي وحو لغايان والله ما كربحان والله بان اذن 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 ايسان كو قيب سنين كو قيب سمد فيري حتى هادي اينا نعقل لهاين سيدا اي وحو لغو شاقين انا مركا طاهر احان مركا ان شاكي اقلين اذن شاقين محان عبد الله وح بدنا اي قبل الله حتى قفكو اين فكر كيس اي مسكحين وإلا دكتاه محان عبد الله دادكا صومالي دا اغو مسكح دا بدن ودادكا معجزاتك اهو اين كانوا دادكا معجزات اهو كمدية الهي نبقوا عليه شك شك دا هو جيد يا شك شك هو جيد نيدا قدد الله لغو ايا نظام الله لغو ايا فكر ميل الله لغو ايا وح الله فرسو ايا مامل لغو مقارو خيرانونا لنا مركا لغا فيه خيرا وقد وينه و دادكا لغا ياب انو قعان تستعمال انو قعان اذيك سنة اي صورتا قلتا اي مركا لغا كود او سن فرماتش لهين فرماتش ايضان قعان بل تاقين انو قولي استا لغا يابا لكن خيرا وحا لغا يابا انو مركا قار كود او انتا عروضو دم وحيابا قار كود دم الليف عادي ودلكي يبسن اي مركا عروض فرماتش وحوس كود ايا ان ماشي سن لقدميو لكن خيرا وحا لغا يابا انو كور ربايو ويراد وريو سن نوران ان اوكاديان كور رباينه لابا دا ميرودا يسو كاشدين يجين مركا قبيل كود يجين قبيل كود هو صومالي نمكا او الهي الوغي نين مرسودا يغانان شرين نين هوية يغانان شرين نين دارود يغانان شرين نين مريحان يغانان شرين ربي بان كل ارتوى نين صومالي دي يغان كلية صومالي لكن صومالي نما دي يغان تكي نيس هذا كسو قاد يا عرايسان ايه وعليسن كره دتك سوماليد ديني كلا غويان دوريو كلا تو اولاد هلكا كيمانيسا سوميدان كره marka oraad badan wa yelna yar wax inu doonayna deel lagu wada jaclaan maayo wax inu doonayno anagii ba wax kala doonayna qarba inay kala go'do Soomaaliya u qaba in guulo lagu gaarayo oo dalku ku baraarayo oo umadu ku hor umarayso wax badan ay noogu qabsoomayaan qarna waxay u arkaan in lagu baabay way ayagu ku doonayay midnimada wax ama ha lagu nacaamo lagu jaclaaday قبيل كود واكاس ومدنمو مدنمو مركا قبيل ان اوغلين باجرين بالمثل واسكو دحسيه مركا لبدا قبيل ايغونا وا قبيل مدنمو لي يرادو وا قبيل نبدا لي يرادو اي نورو وا قبيل لي يرادو سومالي وين وا قبيل لي يرادو هوراي لو سودو كوي مركا وان كشاكين دورا انت ديدن لكن ان هلكن كوسو غبن غبيو خير وا شرحان يا هي هل وحنا ماشي يا لان وانا دين شيغيو waxa meesha ka socda ee aad aragteen ee ba iyo hooga ka dhigaya ee madal han loo celiye le ee sabab baan idin sheegaya shalay Soomaali weyn sharci baa meesha la keenay horta inta aan idin fahansiyo Hassan Vijay Kumar iyo Sharif Oromo iyo raggan waashay ee cirka isku shareeraya ee balaayadu ka dhacday xoogaa sidaan waa dhaameen maxaa cirka ku toray sababtu ku tashay baan idin sheegaya marka iyaga iyo kuwa baarlamaanka ku jiray iyo kuwa aan ku jirin wax kan imaan isay ku maamul goboleedada sharci baa keenay sami qaybsi agmoodo waxa keenay xukuumadda waxay soo gudbiyeen baarlamaanka baarlamaanka marka la keenay waa diideen waxay qaateen sharci leeyahay horeeyaa hela horeeye ayaa hela hal dheeri baa wax lagu kala hela oo aan madaxweyne kii hore wuxuu wati madaxweynaha shacabka soo dooranay kana ka dhayreeday marka waa qodob dastuur ah oo la jibiyo in madaxweynaha shacabku soo doorto waayo waxay markaas ayuu ka carareeyeen hadii maxamed cabdullaahi farmaajo midna uu doorasho soo galo maxamed cabdullaahi ayaa la filay inuu doorashada soo gali doono waxa meeshaas ka imanaya in madaxweynaha in asaga doorto oo idinka cidina idin dooranayso taas halkaas ma timid aan bedelnay ilaadin marka sharci oo qodob dastuuriya maaha shacabku inay doortaan maaha annaga dooranayna hayes ku duruneysan xildhibaanka annagu ah iimaaneena sharciyanan keensana sharci waxay keensadaan magaciisa la yiraahdo horeeyaa hela horeeyaa hela nabad iyo nolol oo aamusan buu afka shibaa yiraahay buu madaxa loo salaaxday barooniga kor laga fiirsaday shibaa loo yiri in beeshi ayga isdilayay marka kuwii baarlamaanka ku jiray ee diidanay kuwii maratay laalush qaatayaashii hore ee kuraasta soo iibsaday ee rabay in ay lacag ka sameeyaan dhiigga dadka Soomaaliga oo kuraasta baarlamaanka ku fadhiya kuwii baa ololeeyay in la keeno sharcigan la yiraahdo magaciisa horeeyaa hela kii ay soo habaysteen waa u aamuseen nabad iyo nolol waa la isu fiiriyey aw sabriye aw kayre aw farmaajo aw waxa ay ninka la yiraahdo ducaale
adiga oon baandadan shibay u yiraahdeen oo guuleed shibay loo yiri waraa nigu maaratay brolis loo dheela ahaa oo aamusa la yiri oo aamus shib u dhaha shibay loo yiri waxay keeneen marka sharci la yiraahdo magaciisa horeeyaha horeeyaha markii iyagii intaa dood geliyeen la ansixiyey ee madaxweynaha ay u keeneen ee madaxweynihii saxiixay aabuu waagi baryano waagiba markaas bry waraa meeqa goola nagu leeyaha waay marka oo kaalay he oo sharcigan muxuu horta madaxwe muxuu horta xaq annaga ina siinaya su-aashaas la isweydiiyey wallahi waa gacmo marana maxaad ku gacan marintiin annaga yaanu dooranayo waxa dhibaana markaana yaa naga soo dooranaya gobollada haddii dadka la weydiiyo yaana soo dooranaya cidna haye oo baarlamaanka haddii xataa la yimaado inta aan ku yeelano horta madaxweynaha yaa dooranaya madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka intii timid ee lasoo doortay haye oo ra-iisul wasaaraha ayaa dooranaya ra-iisul wasaaraha xisbiga ugu tunka weyn dalkan ayaa dooranaya ayaa soo sharaxanaya isagaana la qaadanaya oo maaratay yeelanaya ra-iisul wasaaraha oo waay oo gudoomaya baarlamaanka ayaa yeelanaya haldheeri ayaa lagu yeelanaya haddana haldheeri ayaa haddana lagu yeelanaya hoyoy macaan oo waaba dhan walba de waaban waaba gubata eh dhinac walba waa gubata sababtoo ah sharci u diidaya guddoomiyaha baarlamaanka ma jiro waa cod waa haldheeri ciddii ku cod badata ayaa dooranaysa codkii bata ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu qaadanaya guddoomiyaha baarlamaanka 4.5 maaha maanta ka waran markaa dib guuleed naqayin guddoomiyaha baarlamaanka haya madaxweynayaa lasoo doortay kayraha loosoo doortay ra-iisul wasaarihi maxaa cabdulaani waxaan baa misan iska fadhiisan rababa kor inuu ka fiirsan rab waayo waa cabe mar walba isagu waa madaxweyne haddii la keeno haddii lan ku ranyahay nin kaloo saasoo maaragtay nabada iyo ragga ugu sarreeya ugu cajiibsana yaa golihii oo dhan yaa la wareegay golihii fulintii iyo sharci dejintii labadaba yaa kale ma yeeli kartid sharcigaa siinaya taasay arkeen hooyoy iyo ba-ayay iyo hoogaydan ay leeyihiin ayagaa keenada isgeliyey keenadii bay arkeen sharciyayna noqotay dastuuriya cid ka naqagtay ma jirto dadka soomaaliyeedna intay rabeen intaasay ahayd waa dahab aan la iska heli karin waxa hooga meesha ka dhacaya iyo wagagacda iyo ba-ayda meesha ka dhacaysa anigana cabdishakuur ma soo dooraha anugu inaad erka yahay wallaahi billaahi tallah inaana soo dooranayn saddex waxyaabood awoodoodba waa marka kooda qof muslimaan ahay nebigeygii qofkii farageliyay isagoo naaga ku raadinayo codkoodna ee 14 gaal ku helayo soomaalina diinta islaamka ka baxay isuma quurida anugu qof muslimaan ah laba badaydii waxaa la yidhi saxiix ama shaqada maaratay iska casil shaqadadiidana doortay war anigu dalkaygaan jeclahay de dalkayga ayaan jeclahay shaqadiisa ma jeclay anugu aqlan layaa dadkuna waa ilamad ma fahanta bahal dee dhintay oo dhintay oo nooleyd moogiyey kasoo gudub meeshaan nimankaan dadkan waxaan arkaya khayra khayra madaxweyne waa iskhilaafeen khayra issoshra war maxaa waxaas ku falaan meesha dhan ba haystaabe sharcigaana loo sameeyey nimankii baddaan niman ka keenay buu ronana rabbi aa ugu maqli jirtay ronana rabbi ba iyagu waxay islahaayeen maxaa la dhahaa iisheeg iyagu waxay islahaayeen ka maaragtay iisheeg waxaad samaysiin diida in dadku ay soo doortaan dadku inay soo doortaan muxuu ahayey sheege madaxweynaha intaasay iigu fiirinaya oo idinka laydi soo dooran maayo dalgad badgad diingad dumargad danley dabadilif adeegtodanaas iyo aran jahanabo waxba meeshaas ka heli maayaan haddii dadku wax soo doortaan adinku doorta taas la iga dhigtan laakiin baroniga lala dheela ma wantu ya lala dheela wantu waa loo aamus shibaa loo yii wallahi nebigiile waa loo aamusay ka fiirsaday caqligii meesha waxaa shaqeeyey ninki uu sheegay ninki muxuu aha isheegay yamamoto yaa dhalaya caqligii haddaa leynankeeda leeyahay inta dowladda shiinaha laga dhaqaaqay dowlad aanba la aqoonsanayn aqoonsi loo raadsaday ya
عقليه النوع عاس هي فكرك النوع عاس هي فكرك اني ما كان ديار يعني وحول الله يلا سكين كرمه وانا ما كان برون قال لي برون اللي قال كرمه ضد كانوا ضد اي ضاهي ما مرنا واو امسايان مرنا وكردغايا يا مر وير كان يعني مرنا واو افر سنه انت لا فريسيا لي اسك فريستا كويتون لاعبين كويتون لاعب سوء عياران الى يد انت سنه فريسنا ناس اللي حكوا ديله كويتون قد وروحانو وروحانو واحد سلس النهان كرما معنا سعيدة يا ضاعت يا دلش عليه أو أي دتك كوك خصبة دين مبان كدلي سو كدريج ما لنا كدلي قو ده كان حمد دمر كل جوي بسدو دين الآن إلهي غير كيلو سجودو نبي قول عيو يا وحي لما إذا دتك لقوما خصبة كرو دتك دك النواليين وأنا صومالي دك النواليين دين الأولي كدلي سي كدرجنا dadku waa garan kara cid wax u qabtaan oo maanta waxaan la qabtay isbartiibada waxaan ku leeyahay yaas waxaan ku leeyahay tiyaatarka waxaan ku leeyahay yaas waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay aniga guriga xasan sheekh dhista waxaan ku leeyahay ii sheegan daalahan daadheer iyo hoteeladan daadheer la dhistay war maxaan ku leeyahay rag u leeyahay hadaan ku qabiil tahay dadan ku qabiil ahayn waxaan ku barihiido wallahi wallahi inaan waxba ku lahayn marka waa hooseyn ga doqonimo iyo anyaanyufnu inta inta san u deynaya وعن روا إن أن يديدن أنا دي شو أرتو فرماتشة يا نعب فرماتشة واحد نعب وأي عدة نعب فرماتشة مركين ونرادو أما عرات صدي فرماتشة غير رأي مركين ونرادو كو كو هيستا هنتري مجوران كأهيد أما با أدوكتهين لول لسان لول إيا لسمي لول بنان إيا لسمي كوي بوبي با ديدن او كعبقيه ان لوغ دبييمات اما waxaa la yiraahdaa saamileeda haaranta saamileeda siyaasada Soomaaliya saamileeda haaranta maxay tahay saamileeda haaranta saamileeda haaranta waxa weeye wax alaale iyo wixii umada Soomaaliyeed lahayd haday iskool ahayd haday jaamacad ahayd haday isbitaal ahayd haday jardiin ahayd haday petrol ahayd haday shinim hey guys wax aan aragnay ma abaar aan xishoono gaajo ku kor ogtay abaartana hadda adigu aragto faqriga hadduu faqriga hadduu ku arko alla ka bixiyad leh alla ka badbaadiya ayad leh laakiin hadduu hadaa adigu indhaha saarto oo tiraahdo war faqriyo asagoo sii jeeda aad soo jeediso wariga ka harimaayo wasi indhaha ku saar ilaahay ilaahi dad faqriga indhaha saaray oo iyagu dhabarka taabtay oo iyagu isku soo jeediyay way nimankan waayo faqriga ku koreen dalka Soomaaliya dadka isku haysta waa dadkii dowladnimadii waxay lahayd iyo qiimaha ilaahay la dhameeyay iyo dadkii abaarta la dhameeyay dadka abaarta ku nool dadku ilaan dad ma wada sinaan karo oo xajo waa isdaba maalay kuwa maalay tadii ku xariiq in la sitay oo adeer ridaan ma ku wada oo guriga ma ku geeyaa ku noolaa kuwa baalash la ku noolaa kuwa turub la ciyaaro iyo astaahil joker iyo ku noolaa iyo awbul kuwa guryaha qodan jiray iyo qaar ka sii dara iyo qaar ka sii dara dadna waxay ku noolaayeen nolol stable ah degan oo askariba aabisa ahade wax uun hela oo qadeeya oo quraacda oo aan ka walwalin qadeeya quraacda cashada labadii isku haysta midba kan markaa wuxuu ka cararaya warba warama balaayo korato inta xariiq qaadato dhigtirida ka soo xirtaa ka soo xirimaysa balaayo korato ilaahay waa naga dhameeyay wixii oo kaliyan anyaan yufke jaamac maari ramaduk waa iska taar abdoon ninkan hal la xirxiro hadde yaa way taar abdoon markaa amiyo هلا كات جمالو وعن روا مركا محمد روشات بنكون سلام بيه وقرن كلا أول هو جاينا دمش كل قدام إنسان تدك عيان يفقع إيه هو سيا إيه عن لرين سنين هو يدي إن له إيبي وقفك وأركا هن إيه شرف إيه رزق أو شلمات هو يدي له إيبي wixii kasoo galay risaaqad mooda oo hadii uu sansoon hadii ay farmaajo qeyr soo jeedor hooyo lagu iibin maayo isle dadno caasiyana idin kula jiraan waroga waa la lagdamaysaan oo dhaqankiina isdiidan yihiin jafa oo idin kula sheekaysan ugu la sheekaysan maayo waa maadsantii ama qofkii xataa yiraahdo wariyaan waxaasu dhaqan maaha xataa yiraahdo waa wariyaha la xirxiro ilaan dadka waalana dariiqa socda ee waalana dharka dhigtay ma ogtahay kuwa caafimaadka qaba waxay leeyihiin wareerle waxaan hadda ninka waalan ee maryaha tuurtay ee qaawan ee soolaq soolaqle maxuu leeyahay mataqaanin
dadka leebisan ee quruxda badan ee maasha allah isleeyahay ruuxaan waalana mu dharka iska dhigo musqaawi marka waa dhaqan anigu aan aqaano danyarta marka leeyahay maan yarta ku jirta weeye marka idinku waxaa tiraasare idinku dharbaaxyeeya wax anigu tan idin wadayaa insha allahu tacala idinkaaba ka adiga doqono dhalay waxaan leeyahay marka waxaan ahay nin da-weyn oo garan kara waxa aad u baahan tihiin ma ihi ciyaal hooyadood loo dhoofiyay sida qaarkood halkan ku jiro kaleeto oo dumarkii ayag oo raba in dumarka loo iibiyo dalgad badgad diingad dumargad qaar ku qanacsan oo fataaladii ka hooseeya awalna aan xalaal ku dhalan ayunbaa la xumahay wallaahi billaahi tallahi qofaan la xumahayo inuusan qof soomaaliya oo biyo xalaala ku dhashay oo xaaraan quutay oo isir leh oo ehel leh oo dhaqan leh oo dalkiisa wax u galaya wax u gudog wallahi inuusan necbayn sababtoo waxaan doonayaa intaasa dal barwaaqa ah dad barwaaqa ah dad midaysan diin leh dhaqan leh isku tiirsan xumaha diida hanle intaasaan doonaya inta diidayu haddaa waxaa biyo xaaraan wuxuu yiri ninkii ninbaa hore u gabiyo wuxuu yiri guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqaytada midkii uu kasoo go-ay garaaca waa lagu yaqaanaa inuu dadka waaweyn iyo ku dhigdhigu dariiqa ku cayo inuu inta ku soo boodo maaragtay nin hooyadii laga yaabay inuu yaqiinay isagoon dhalan anshaxa waa laga fakeraa war ninkaan waa intasoo hooyadaa yaqiinay haba ku degdegin haddaad istaqaanin anigay hooyadeedana isyaqiinay dee ama anigay hooyadeeda isyaqinnaqiinay wax walbaa dhici kara inaan saaxiiba inaan suurtagala inaan kala boodnay baa suurtagala in waxnaan dhex marayn baa suurtagala marka haddaan kaa weynoon 80 jiro iyo 60 iyo 50 hadda haddaan jiro inaad aamusto baa kugu waajiba waayo wax walbaa dhici kara anything is possible waa haddaad caqli leedahay laakiin inaad inta iska soo boodo ninaad aabbaha inuu yahay waxtaa aadan hubin ilaan adigu ismaad ogeyn markaad dhalanaysay ismaad ogeyn inaad aamusto ood aamusto oo dadka kaa weyn waa la ixtiraamaa wax walbaa dhici kara intaasaan dee anigu raacin lahaa inta jubba aa ka aakaysan intaasaan oran lahaa anigu ilma jubba aa ka aaka waxaan rabaa marka waryaa necab waruuxa necab kow waa kuwa hantida qaranka haysta ummadda soomaaliyeed haysta oo haddii lay kuu roon yahay dhulkii banaanaa iyo dhismihii intaba qaatay waxaa kaloo necab nimankana khayre iyo farmaajeed colaadoodana saadinayaa haddii lay kuu roon yahay kuwa raba hadda in ay lacag ka sameeyaan siyaasadda oo musuq maasuq kusoo galaan waayo haddii nidaamkan farmaajeed khayre yimaado dee noosoo noqon maayaan waxa dhihi jiray masuq maasuqii haddii aad ii sheegi kartaan guri ay dhisteenna waa ii sheegi kartaan waxa guriya la dhistay waxa fooqa la taagtay ee nidaam lagu taagtay maamulka dalka nimankii hogaaminaya ay taagteen kuwaasoo oo kasii baqaya maaragtay kuwaasoo raba inay hadda dadka soomaaliyeed siyaasad inta soo galeen siyaasada lacag ka sameeyaan mala socotaa intaa kadib kuwa ku nacay farmaajo iyo khayre in mooshinadii lacagta laga samayn jiray aan ku haysan oo mooshinkiila ilan kuraastan lacaga lagala soo baxay lacagtii lagala soo baxay waxaa lagu rabay dadaa malyan lacag ka badan siistay in mooshinka laga sameeyo oo xoolaha ummadda soomaaliya shacabka soomaliya laga sameeyo sidii lagu yaqiinay kuwii hore oo ay waayeen kuwa ku necab aad og tihiin doonaya soomaaliya in la kala gooyo soomaaliya in la kala gooyo kuwa ku necab oo jecel in soomaaliya la kala gooyo oo ay arkaan sidii wixii shalay anaanufka ee markii laysu tagay ay shariif orome iyo ay sameynayeen mugdigii waxaanay aqoon inta gacmaha la galeen wax walba iska saxiixayeen aqoonta buu lahayn barbada aaway moogi kenya badda u saxiix kan waxaan u saxiix berbera adila kure 30 etiopian waxa iskale imaraati baa iskale xaggan kale waxa iskale 19 waxa iskale maxaa etiopia balanaya ku dheershay waxa saad doonaya dadan ku faanan waxa dad waxa aaminsan baa doonaya inta mujtamaca soo dhex istaagan hadlaan oo ay luqad af soomaali ay ku hadlaan ilahay baa ku dheershay bal waxaan war wax ma duduma galaan oo dabaal is saaraan hasbina allah wa ni'mal wakeel ruuxu dawasi
والله اندرسون كوبر سوى فكر اني بالله الله جمعك وي ايه كو اقون يهن اسكو شيغا ايونا ودادك دونا يهن دادك سوماليه دمان كودا مقدقة قليان واكوه واكوه انو بحيي تنكتي بوغاك تلقو شوي بوغا وحبا كو قران تاريقا كو قران هديلو جغرافيا كو قران هديلو حسابا كو قران هديلو نكيرو ساينسا كو قران لعيليسا او كلا بوحو يا اسكرها يا كسو شوطي قالا كسو شوطي بوغان وحا كسو قرات تنك ميليا ليكو لحبتين قفكو هدو سنحان لهين وسن دمير لهين وسن دل كيسة جعلين وسن دد كيسة جعلين وسن قيمة لهين تنك قوح مدام ادو تنك افكا كدو عنو حق يالا بوغاك دادكو لحبت دادكو لحبت قرتو طبان بوغا دادكو سو اسكرا اولي ميو haddii ay wax ka soo sheeraan boogaagtaas noocoodii ba ka soo sheeray hadda bal faisal day faisal midna faisal jigjiga jigjiga ka yimid oo gumaysi uu ku dhex dhashay gumaysi uu ku dhex koray waxa uu yaqaan gabiisa waa af amxaar iyo sida loo gumeeyo waa gun kumna buu gumeed ba ka dhex buuxa wuxuu neefsadaahina waa kaas sababtoo ah muxuu leeyahay waa ninkii yiri asaga yimid kale ka waran soomaaliya haddii lagu xukumo diinta islaamka I would say no maxaa ka guuxaya marka gaalkii ku shubay gunnimadii baa dee ayuu neefsaday buugaagtii ku dhex jirtay tanagan ayuu neefsanayaa dee bal ilaahay baan kugu dhaarshaye ilma maxaa hebel samatar balday maxaa kasoo boodaya markii ay wax la tagaan gunnima kasoo umay dhalan gunnimada waa lagu shubtay waa tanagiyo meel yaalla oon walbaxaan lahayn afyare futayare bursaliid baktijiid buryosh waxaasoo meeran baa yaaya iyo kuwa ururo shaydaan ah oo la yiraahdo sida heritage oo wiilka anigu aan adeerka u ahay caynta uu kamid yahay inay yuusuf cali caynta uu kadadana wixida oo ilaahay iloogi mid hebel waxaas xaashin lea maaragtay inoo isagoo sab jooga hadda mas-uulkiisa laysoo diray afka layriha oo warmaan lagala soo dhigo abaartaasaa laga wada cararayaa shalay sabaha loo cararaya ee aan guriga raashinka laga karinay ee ilaahuw yaa meel baryaa meel sable ii sheega afka la leerinay ummada soomaaliyeed dalkoo la iibsadaa marka naf laga raadinaya dal lama rabo gaajadii ay dahay wixii kusoo dhacayba waa gaajada ay dahay dal kusoo dhici maayo oo sharaf kusoo dhici mayso oo horumar kusoo dhici maayo oo dowladnimo kusoo dhici mayso gaajadii unbaa kusoo dhacaysa waa dadkii ilaan shalay zabta zabay zab zabgaad agee laga sheegay hebel xaafadii hebel ahayd afku leerinaya dadka afka leerinaya ee inkaartu ku dhacday kuwaasoo miiran baa qaranka war waatan idin sheegay waxaa idin kuyihi war abaartii bay ka cararayaan abaartu haddaad adigu aragto kaama harto inay ku aragtaan roon ilaah ka cararaya baad leedahay naq ilaahay baa roob diiya laakiin haddii mar adigu indhaha aad saartay iyadoo kaasii jeeda faqrinimada dhabarka garacay tula abaar abaar soo jees say kugu soo jeestay wallahi sa ka harin marka waxaan leeyahay war kasii jeesta anaa idin sheegay marka waa laga sii jeestaa kasii jeesta beerka la idinkugu dhuftay balaayi wadnaha idin goyse kasii jeesta abaarta iyadaa sii markii hadday idin soo jeedisana ha ka yeelina aamusa faqriga sida looga badbaado waa laga sii jeestaa ilaahay baa la tawakalaa oo lirahda war ilaahay baa risaqeena qoraya abaar faqriyo iga tag kaa baqi maayo dhaha dalkaanaan leeyahay isagaa barwaaqa ah waa culbaan ku helayaa ilaahay baa risaqayga qoray dhaha kasii jeesta hadday idin garaacdo dhabarka idinka garaacdo waa waxaad kusoo jeediseene ha usoo jeesanina inta faqriga aragtay baan sheegayaa ee afka leerinayse heritage ay kamid taha kuwa jooga wallaahi billaahi tallaahi waa shabakad shisheeyuhu wato oo imaaraadku wato oo dalka iyo dadka lagu burburinayo oo munaafaqad ah oo iib ku jirta oo inay diibsadaan iska ilaali waryaa ninka sameeyey waa anaha adeer oo ah ilaahay nebiga maxamed wasiiraynta ninka lia midkan kaloo leelka sana kaasu abaarto wuxuu kasoo arkay isagu wuxuu aaminsan yahay noolaa maysid haddii maaragtay soomaaliya noolaato ya بسم الله الرحمن الرحيم هبل علي عبد الرحمن هبل حاشي ما ادري ابغى عبد الهبل كا عبد الكريم ما ادري عبد الرشيد ما ادري ابغى هبل كا حاشي ابا سكر دركتي شو وستي بلد وين ابو كدام من بلد وين قدوميه ما ارتين او شو وستو اسكدغه ما ارتين جغنو دراما در اسكدغه
هدي أنا ساس لي هدي أنا ساس لي مقالة ساس بقول قط عسينة أقول بالله ضد جبه ودقيني مقالة جبه أو مقالة شرف لا مقالة قيمة لا لا لوش وحنتي أي لا ذهي مقالة سأل مالين كري أنت قدرت كلونك وبيدا دقرتا مسجدا قلي ذا ببايقا عنبها عنونقا وح ومقالة قنية حتى نشرة وحيد ويدي حلا حلا ده بدأ من سوى ديارة اللي قد مهيو مقعيس سيدة وبيقا انت العقا هيد اللي قد بحيا مال دوي ما حقود عي العقا انت لو فوقها تالي ليها درع يدباس كاقا إلهي ما ندي كل هرشيد همبوق همبوق إيه علي هذا الكلام إذا الهيان حوالي مقعيسي وحاسا انت إلهي كسر لدي عن شورتا حوالها وحا كبحا مقالة داس إيه إتوبي أدوفا إيه أدوفا قبل لدى الصوماليين يكان يماجر عن شورتا لقا دواء يقول الله حدنا هر شيء لك ما هي ما تجيبده همبوق همبوق إيه مت كان وحكسون نقضان انت عجر إيه عند كم مقنية ده وضع أفعة انت إنه إيه اللغيه وحن يريد انت كان وضع أفعة وعريان لماذا انت وحسين عريان كأين جاوبك انت قالوا وكوري وحا صوت لنا الضلط ما لو البعض دولاش مت كان شو قبضانا على حالنا عليها علي معه قبل عليها بالكا او جوغا ماشا اللي لا دهت لي كوري بردويننا شو ميوزيك درا مندر فيلم كي جغنو يا يان رير بلدوين وشو ليدين بيجن مقال لنا هو غني عن شورت اللقاء سوق هذا بدي بدمس ان لقوا يا صحماهن والدي بنتي هنا فرقة كاكا أتمنى والله بالله وإذن أرتي وحماي دمك إذن هيستي إلى برا قد إلى هيد نسيان سنة كوقت سنة تان سحمة ما ملحمة سؤال دو عيلة ذا وعيلة ذا وعيلة ذا أقول حمو أقول شو ما ملك أقول حمو إرمان جوران كدر ها جيت علي جيت حق قال لك قوي توك سنة هو أسيب هذا واحد بدل نمحمه وحدين هاد ده شو قال له فراو تك تك إن لا يرمى دبدم سنة مسي دبدمس يا كسيها دبدمس بلايها قارته دبدمس كأوي حاله دت كان أو عن شورتي مقالة كلية ما قبل كهيرة أنا أباهن بطالة فتبقلة وريا ورقبل كان ميا قبل أباهن كلا هدي وعيسى الله عدل فرو علي جتر توه هدي قبل كان لعب ومهيرة أنا قبل أباهن كرت واحد كبح حول النار إيه بيرو إيه كلون يا دور دور هذا يا عيد كيال من بلدوينا وحيو بانتا إن الله تبرعه سنة دول بإني هالك عزتها الله كاقدر ندتك الدقن قبل نمدود قب قنوكوها بستي قب قنوكوها بستي واي قول الله يقول بالله يقول الله ورما بلدوينا وحيو بانتا إن شرم الله أروري ورما هالو وحي يبسن ويسد بدمس خائن خائنين بكوها بستي وردتك الرد بلدوينو لا حساتم واحد رأيذان هدي ما أنت جوري دبتو هدي حال جوري حال جوري هدو ما أنت كجوب تبل وين والله بالله كلام واحد قدامي إني سامعين ما هي عنصر بحياة مطرنا واحد بوساس آذية واحد إتوبيا آذية مال والبوح آذية إلى وغوي قلب آذان إلى وغوي قلب إلى إيه هدي لا يكون يا مشل إلى صار سناك عين هدي لا يكون يا إلى إيو مشل إلى دو مشل إلى دو وعرفت إلى جيبوتي قرن واحد كبحه واحد كبحة قبل كان والله قد سيئة ما جاب عريان إيه شويستا واحد كسهران كاقدرنا هذا شويستا واحد بغير نمغات أسيه كتور تورا اللي رانوه كتور تور روح رفت مركي البال لقد ديرتو أرادة جبسال اللي رانوه دلوح كيالي بارك الوود في مركا إيان شو اللي يدين ديين شو يان اللي يدين ديين حوليه اللي بغير العناي حالكاس الله بلايه هو جوك ستي وردتك حولوه دو العلية حولوه دو العلية حوك الله يدين قبتي حق كميت كان هم بقهم بقليها بحق قبتي وريا على جيتو انت شو جا إياه فرتك ده جا إياه فيلم كان هندي قاله ود إياه ما ردي إيه شيء إياه جغنو جغنو إياه درامان در كان تيس كان عفته برادر ده كان هذا حورها حوره ده هذا نوب بعدين كانوا هم بقهم بقاو عين عريبة نفته إلهها كقول شكونا ك ما ردي كان سارع ونورانا يساي شك مين لو أنت لعنتي لقب حي ماشان ورعن شورتك كلية بابور ميغو جوه فيري ميغو مليانا مال دو لوغو دساي ماشا لا يرادو ميغو مليانا مال دو لوغو دساي ما وبيغا ماشا الى هادران بيها قاطه الى هاي بابور كسمو ميغو جوه دنو مسكا هل ملينا ما دنيه جيبي سو ماركو اركا غلو وا 700 كون والله بالله اودر
baabuurka dibdamiska ee cusub ee baab ah ee wixii soo dhowaada mid kuwa ugu casrisan ilaa 70 kun meeqam leena ku baxday webigii maalin dhoweed inta cuneen lacagtiisa yareen hadana biyaha waxay qaateen maalinta dilay kuray ciidda qaad oo asaasan ku qasaaro 100 kun kasoo qaad 100 kun oo dollar kasoo qaad inuu baabuurka 200 kun inuu baabuurka joogo kasoo qaad 200 kun inuu joogo kasoo qaad hal milyan ayaad warantaa hal milyan ay ahayd wixii meesha bal hal milyan hal maalaa lagu wixii aaway halkii milyan waxa uu ka baxay waxa la rabaa waa la godandaaraya godandaare isaga ka rif xagga ka rifo aadka meelba marka qaniin waxa rifrif kaasa lagu laq dadkii aad baan ugu xumahay arrintaas iyada reebladu weyn diyaaradda maxaa ku dhacay ciida inta meel la dhoobay baalka ku dhufatay waa meeshan maamul xumo iyo tuuganimo iyo musuq maasuq baa halligay wixii waxaas halligayna hadday sii joogaan reer badweyne saasay u dhamaanaya saasaa dhibkaasay ku jirayaan oo ilaahay ogya waana gob guri ku habsatay gun baa ku habsatay ilaahay ka dulqaado subxaanahu watacaala asigaa qaadir ilaahay baan idin baryaya in ilaahay gunta idinka dulqaado oo ilaahay meel wanaagsan idin geeya ilmada reer dad aad u qalbi wanaagsan oo sharaf lahatiin gibdigiin saad intihiin ood reer hiiraan u tihiin iyo reer maarata dilay ku roon yahay maayad meesha la yihaahdo hirshabeelo waxaan rabaa marka saddex waxaan maraya kuwa waxaa kaleeto jira kuwaas maaragtay ii sheeg aqoonyahanka iyo sheegta anyanyufkan markaan kasoo gudbo bursaliid dabasaliid cirsaliid afyare dhegayare indhayare waxaan marka laga soo gudbo iyo heritage oo ayuna ogtihiin oo lasoo darsaday oo shisheeyuhu ku shaqayso waxaa kaleeto nimankan necab oo habaarka wada waa diriireen wagaa tageen iyo kuwa rabaynayo inta xaasiskoodii soo yiri orod banaankana inta istaagtay igoo goomo weyn orodoo rabay ee rabdaq farwaya naga tag dindindindin baxwarya waa sugaana lagu leeyahay malihin wallahi bilahi tallahi farabaq waxaa noocaasay soo hulgeliyeen alowsahalka dhaqanka alla idinka qaatalinka xumaan war raggiina soomaalidna saasay u ba-een oo hablihi ay u ba-een hablahoona iyaguna waa saas saasay dhaheen dameeraa soo galay dhaheen ilaah idinku dhaalshay fiir dameeraa soo galay waa aerobor ka dhamaay waa runta dameeraa soo galay iyo ciiday baalka ku dhufatay maamul xumaad meeshaas baaba dadka ka dhigtay diyaaradiina ku gubatay hantidii dadka ay jabuuti soo dhiibteen ku baaba'day dadkuna ay la baahan yihiin aysan waxba u haysan baabuur u iibsan lahayn beerka caara idinka xagatay beerka caara idinka xagatay humbuq humbuq iyo wax la socdo guriyiinba ilaahay warugaaska habaar wax ugaaskii warugaas warwaxa habaar baladii habaar lagu karo wajigooda dhubtay annagoo kula habaara adee lir ilan islowgii dariskaaga ayaan hayo tolku wixigay waaye intaas kadib waa diisha kuwa raba inay dalka kala gooyaan waa kuwa nimankan waa isdileen iyo waa dirireen iyo baraqda guraya waxaa kaleeto oo idin sheegayaa waxaa intaas dheerihoo daba socda barambaro iyo duqsi maya baranbaro bulaacadaha kasoo baxda qabiilku waa bulaacad rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi qabyaaladu waa wax qarmoon oo ugu qarmoon wax qarmoon kuwa qabyaala intay dalkoodii ilaaweyn firi qof qabiilkiisa jecel oo qabiil jecle ay ku jirto iyo nin wadan nin aniga qabiilka aan ka dhashay waa inuu noqdaa qof ay uga degan tahay wallaahi billaahi tallaahi uusan dalkiisa iyo diintiisa labadaba jeclayn waa isu qabyaal laakiin isagoo isu malayaa laakiin ma jecla dalkiisa isma oga calayhi salaatu wasalaam that is why marka maadaama uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam waa wax qarmoon oo ugu qarmoon wax qarmoon qabiilku waa bulaacad waa wax uraya baranbara kasoo baxda marka baranbarada kasoo baxda waayo waa kuwa qabyaaladda ku taageera waxaan idiin sharaxay oo dhan kala goynta haddii leeku soomaalida haddii alle idinkeeda leeyahay in cabdishakuurad kale qofka taageerayo karta ama gaal haada muslim ha aado kuwa taageerayaahi xasan vijay kumar iyo maaragtay shariif oromo waxa taageerayo kaleto waase ku faraxsanahay in beesha afgaal ay wallahi bilaat anigu barnaamijkaas si gaaran uga hadlaya abtiyaaladayna aad baan ugu faraxsanahay aad baan usra waana ku faanayaa weliba wallaahi bilaah wiil abtigii ku faani karaa aniga idhe barnaamij gaaraan uga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo wixii dhacay
يا مانون كاد قنا بركي كدعه مانون كاد قبل هينا قدرنا مو قال نمد قبلها قدر راعينه اكل عليه ولا بابا لو بغيان كوري سيجاره نو قال دونا ادي الله يراد ان شاء الله تاسكو سي ديران ماي بارام بروين كاس راعسن او مالها برا بلشده نقول جرا ايوه دقسي قرمونك قبيالده أريه وضبط دولي وهي دقسيه ماشي وقرمون كأريه وأريه قبيالدهنا وقرمون وبلاعت سلدقين برمبرا قصوا بحيسة رداد ماهن وحن عددك موديني داد ماهن قفك إنك ناقاها إيبيي رعصن قفك كي إلهي قارك غيرك أسو تشوذي أن أركين يكون رعصن قفك إنك بدي سي إيبسذي أن أركين أنكو قلعين يقبيالات كون رعصن إلهي منكو قدار شيدي صوماليا أولا كالقوين هي إنك قبيالات دوني إنكو كالقوين وقبيالات كو تاقير وروح عصن ما تطبع تطمع والله إنو سنتظه إنه يبلاي تلا إنو نول يسوقبا لكن من مولا وبلعت ودقسي وبرمبرو هذا ما معها مقر سنة أو هذا ما ديس حتى عدم كورا كيف فكر نفس الكين تلقى يقول لك القوية معك صباحي ويقنام أود ياري هانتي ياري مدنا ملا أنتو معناها إلا ذا واقري كرا نينك بدا ذا إبسادي ملو كوكسو كلي ما هاد كان الأنسان إيسا ما هاد كورا عسنتاي قبيل فيري أمريكا قرن كيات كورا وا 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 كادي دوكسيلات أمريكا قرن كيات كورا علي قبيل وا قرن قرن كيات من كورا علي هل كاسيك عدا أمريكا نا دوكسي إيا برمبرتا سو ما دانقر مركا واحد دابا تشوفها هو انت هاوي وا برمبرو إيا دوكسي آدم مدو أو صومالي أو تمجر عسن أو اللي يقانو ما أه إيه أن اسكب بوفنو هدي لهيرات أنا اسكب بوفنو أنا أسكبه في النص صمت على يانكا قال لي رادو أنا أقول أن أقول رجع عندهم كويس تا والله أفكان كوزتا بوفي بارك هلا جهري كابشي وأنا أغلى لهين كسر قلب وما ده صومالي يا مركب هذا كي كسر قبل قبلنا يا وما ده صومالي وأنا أقول باغي يا سيودينهم إن أيسن لحات كرنقون دنتو ذا وأهدلكو ذا يدبر ليفك يبين هي قبيالة ذا كوكا قاضية إدوني إنه دنتي سكوك جارو أو دبتش وجا إمارات هي كنياتي إن هذا نحن حات كأهاننا إنت أصلاً ليه إنت أصلاً يكون سوق من قبيلة أدم ردين شاء الله عليه دين حفدي أنا ما أنتي بس أنا لوين هنكرودي شيء جاية waxa idin diidan intina israacsan ee boqolkiiba 8 iyo 8tan aan hubo 8 iyo 8tan aan hubo intina idin diidan waa barambaro bulaacada qabyaalada kasoo baxda iyo duqsi qarmoonkaas uriyay oo dabayaca qarmoon barafoon ma dabayacayo kama daba ordayo barafoon oo wallahi inuu san barafoon duqsi dabayacayn waa soo noqonayaa نبض وارتا إيو نرو قيمة له دقسي مدى بأردي كريو قبيالة دي سمو وادد ووحي داد كميدي نبض إيو نرو ودكتين أنا قا إيو نندارو أنا أنه وياه نندارو دا نعيبو مقاو جعيل وعنين والله إنا نوقب نن إساقا والله إنا نعيبو قبين هدوسنا من سنين إن دالك أوكا لقويو كنتون يسدح مارتي حبنات لقى سيئة دكدة بربرو اللي يبصدوا سجال يتوان يتوب بيا الله سيئة ده بتاعي سكوا صار تحبك واحد سدوا سنة من سنين شخصي ما هذا كاسو إساق ما كاسو أبرم بريد يدوسي وح أنت هين تعيل وحنا هين إنه ما الحياة إيه ولا ولا وإلك سدى أودد نبض إيه نرى القيمة هدو معناه هدو ومن ما ذينا ضد ما ذينا هرو مركنا دولة ما ذينا بطرول كنا قد شديسا بارهنا وح كسر بحق هاي بس شو هذا نمعكم نراشا ونرى آه إيه نبض لحدينا أنصاص نقول وأنا رادو الله يو
حاكم والله يو حمر وعس مد انه هذا حمر او حيسكد او عرك كو حرغودو او ديرتو او حمبارتو او حريدي تالو او دلينيره حرشاشتا حين حين ان قبيالتك الله حين ايغو اساق له دارود له هويه له جرير له خير حمر له ما ديبان له راوي ادل باي غربا سايستا dhalinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto xigaa laysu laayo xumihii dhamaadeen xaakim wallahi xidigeenni soo celi in aynu xidigeenni soomaalinima soo ceshan intaas aan idinku ballamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jacaylullaahi dhammaantiinba asalaamu calaykum